والله واح لغو حماضة واي انكستو قدرت ماشي اي تالو هدنا انت واح لغو حماضة واي واتا ده فير ده بس بس واتا مرتبك مرتبك جيدا فير ده مرتبك ماشان لعد حنوب بضناك لعد ساوجيدين نن حاسي سي قعنتي سي كود لي عرورتي سي اي ماشان كوذ اوينا يان إلهي ونحرس صبر إيمان الله نغسيو ولا شيء واي إلهي ونحرسته ونكن وابح صدي إلا حد أنا تلفون ونغر ربينا ولي أو معنا أو كلي ياي هبل أكو حيقو هبل أكو حيقو هبل أكو حيقو أو كلي ياي إنا لله وإنا إليه راجعون adunkan aan joogno wax aan la arkeynin malahan maalin walba murugo iyo dhibaato iyo wax niyada aan u roonayn afka aan u roonayn qalbiga aan u roonayn ala maqlaaya nina naagtiisa dilay naaga ninkeeda dishay haba u badnaadaan nimanka naagaha dilayaan wallahi wax laga xumaado waaye inkastoo qadarta meesha ay taalo haddana inta wax laga xumaado waaye maanta markii hooyo iyo aabo arruur isku dhalay sagaal ilaa iyo dhowr iyo toban caruur isku dhaleen oo ilaahay shaydaana qofkan maxaa laha gacantiisa afududeynayo inkastoo wax walba qoraal ay yihiin xag alle ay ka qoran yihiin haddana dhegaha uma roono umana fiicno markii ubadkaas maanta ay kusoo hanqaadaan kusoo indhaqaadaan aabihiina hooyadiin dilay ama ay goobjoog u yihiin bal ubadkaas maxay mutaysanayaan maxayse noqonayaan wallaahi masiibaad alla adduunyadan arintaana maqlay nin naagtiisa tuuray ku dilay weliba u dilay lacag $25 darteed uu xaaskiisii u caruur u dhashay kow uga siiyey allaahu akbar allaahu akbar inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun wallaahi markii aan maqlay aniga dhan meel aan joogo iyo meel kale galagaran waaye waxa kurba igu qabtay qoftaas ayada hadda weeba dhimatay waqtigeeda wuu dhammaaday gacanka xaq daranaa dishay ayadaaba maanta waxay heshay faras laakiin owlaadaas hooyadeed oo aabaheed uu dilay 17 jeerna uu tooray ku dhuftay ayay iyadu ka dhex aragtaa humaagta fogaan dheer waxaa u sawiran wejiga hooyadeedii dhoola caddaynaysay iyada oo u gacan haatinaysa oo dhahaysa hooyo ii kaalay markaas ayay u malaysaa inayba ag joogto oo weli ay nooshahay cunugteedu waa hooyadee igu cuso hooyadee igu cuso ay taagan tahay hooyadooda igu cuso la ilaaha ilallah maxamed rasuulullah sallallahu calayhi wasalam ilaahayow odan kaa magan galna masiibooyinkaa socda ilaahayow rabbiyow raxmaanoo meesha wax ka qaada adayaqaan wax dhigaayo ubadkaas masaakiinta ah la ilaaha ilallah bal muxuu faa'iidaha darto ilmihii wuu dilay ee habarta wuu dilay ilmihii rajeyuu ka dhigay isagii waa la xiraayaa wax uu faa'iida habayraatee ma jirto la ilaaha illallah naxdin weynaa gabadhaas yar way niyad jabtay ilinta ka qubanaysa oo buux dhaafisay inta sare ee jirkeeduna waa iyada oo aamini la'a in aabaheed uu dilay hooyadeed waxay ku hadaaqaysaa hadalla xanuun badan naxdin leh oo aan erayna lagu cabiri karin xabsiga ha galo waxaa taas kaaga darba ciyaalka masaakiinta ah calool xumada iyo cuqdada iyo waxa ay ku korayaan
aba kasii daran waxa soo dhan qofkan hadda iyada way dhimatay inaa lillaah ilaahay rabbiyo rahmaano ilaahay rabbiyo rahmaano masiibadan magaaladeena heesto wadankeena heesto ilaahay oo naga qabo maalin alla keeno maalin alla keeno waxa maqleen inaagtiis u dilay waxa maqleen aaga ninkeeda gubtay haba u badnaadaan dad macna daro ku dhimanayaan sababtay u dhimanayaan aan la ogeyn wallahi bilaah dad ayaa dhimatay marna aabaheed oo dilaa ah ayaa xabsiga galay maxamed shamis sheekh muumin oo ah aabaheed ahna sidoo kale gacan ku dhiiglaha xaaskiisa u dilay $25 oo kaliya waxa isaga iyo xaaskiisa soo kala dhaxgalay muran la xiriira lacag kadibna xaaskiisii wanaagsanayd ee 12 caruur u dhashay ayuu mindi la dhacay ilmahaana ugu daran ilmahaana ugu daran alla ilaahayo ilmahaan qurbu waa bahaysa qurbu waa heesa qurbu waxa kaaga daran calool xumada aabood bari wajigu ugu hor imaanaya isagoo ubadkiisi rajay ka dhigay alla wuxuu ugu hor imaanaya alla ilaahayo indho xumadaan oo kale anuu keenan ilaahayo oolaada masaakiinta in qalbigooda u qabooji ilaahow qalbigooda u qabooji ilaahow rabbiyo hooyo qamar waxay ifka uga tagtay 9 caruur ah 12 caruur 3 ayaa hore u dhimatay kuwaas oo hadda aan haysan daryeel aabe iyo mid hooyaba sembri u macluul fiyoobanayaan aabood wallahi sembri u macluul fiyoobanayaan markuu kasoo horbaxo hooyadoodii u soo sawirmeeso way soo hor istaageysa wallahi billahi talaahi waa murugo inteeda la'eg iyo xanuun intiisa la'eg waay nafii sheedana xariiro wala nafii sheedana xariiro isaga maanta qurbo kale way u taalaa qamar waxay ahayd hooyo dadaal badan oo gunta dhiisha isaga dhigi jirtay xaaladaha adag ee nolosha caruurteeda waxay ku koran jirtay xaalad aad u adag oo dadkii garanayay ay sheegeen ilaahayow masiibooyinkan socdo naga badbaadi anaga iyo intii islaan iba qof walba wixii u qoran wuu maraa laakiin dhacdaba dhacda ka xanuun badan tahay ee ka kuleel badan tahay ee ka kurba badan tahay lee maqlaysaa wallaahi bilaa talaa midba middee kasii kurba badan tahay maqlaysaa caruur hooyadood weynaayo weliba xataa haddii qof kaleeta uu dililaa caruurtaas maantood iska sabri lahaayeen aabahooda iiga dhalay caruurta intuu ku hordilo hooyadood la ilaaha illallah birwijiga la isku hor fiirina soomaaliya ay duceysano inuu ilaahay masiibooyinka naga dulqaado masiibooyin waa wax socdo masiibo waaye ilaahayow masiibooyinka naga dulqaad ilaahow masiibooyinka naga dulqaad ilaahayow owlaadaas masaakiinta in qalbigooda u qabooji yaa rabbi raxmaano ilaahdoo qufuuru raxmanaha meeshaan wallaahi mucjisaaba ka socoto la ilaaha illallah wallaahi cunugta waa sii fiirsan waaye asxaabe videogan ani videoyaal qaar ma jecli inaan ka hadlo dad isku dhigan iyo dad isheysta iyo xataa waxyaabaha qaarkiis oo dilka qaab darada ma jecli inaan ka hadlo laakiin videogan aad iyo calool gidiye marka arko wallahi oo hintaan bilaabay waa dhameysan waay waa dhameysan waay saan ahadarta daacadiga aan u fiirinay markaan fiiri cunugtaas markaan wajigeeda arko hooyada iyo wuxuu soo dhoosoleeyo kurba adun i qabanay wallahi billahi talaa ilaahay rabbi raxmaano oo iigana qalbigooda u qabooji ilaahay oo qalbigooda u qabooji idan naxariistii janasi la ilaaha ila allah inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun allah